إلا أي جوشة سنغارسيا وحمد النغينا وحوي ماشان وماشي قواريش تهي ستي تلس كان انت أصلاق شن بقول قدا كقدن تقال كل ببروك السعودي إلا هنا وانو قليين قبنا نسلقان سيدا عيدا ماذا أقبتين نوي سلق يبضان نخرى يوسو قبتين حدا نوحان شعلنا انت حدينا قبنا دي لهاي أود أمد سوماليا دو أي باد بانتا يعني شورتا أي كاقادة هيان شباب وات شبان لين waxa leedina iska bixinina waxa suuliga ina iska dul qaadaan diinta muslimka ma waficna dambowga ay meesha ku wadaan meesha sada feega ugu nimid iyo goldhab diin bayna sheegana meel ay diin taala ma umada soomaaliyeed nimankan waa jin loo soo diray waxaan codsanayna umada soomaaliyeed ay baadhayaan waxaan galabta u sheegayna inuu shabaab tagay wax yar ka haray wax yarna dii ilaahay ma ku dari doona waxa soo haray sida shiiqo kale iyo dadka mawjada halgankan aad ka uga qayb qaatay aad aan ugu mahadcelinaynaa shiiq sida sharaf talaho halgankan ama ciidamada ula daba joogtiisaadka ama nidaam aad aan kaaga mahadcelinaynaa ma socdeen ciidamadu la'aanta haddaadan adigu hor socon aadan feer socon aadan dagaalka ku jirin aadan nala wadin aadan wax nala qabanqaabinayn dagaalkan ma socdeen waxaan ku guulaysanay adaa ugu horreeyay waayo hadduu qofka biyaha iyo saadka iyo saanad iyo wax kasta uu kula daba ordahay guusha guulka weyn male adigana ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo baan leenahay ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto waa u mahadcelinaynaa dagaalka shabaab ma ka bixi doona qawaarishta ilaa aan ciribtir maalin iyo habeen u nasan mayno ciidamadu waa maqlahayaan har iyo habeen midaan u nasanayno male nasiina nooma taalla intay dalka joogaan talisyadaa soo qabateen ilaa toban talis waaye kana ka mid ah haddana inta hadhay inaad dhammaystidhaan aan layn ka rabaa oo inaan nasan allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaan aad ugu mahadcelinaynaa warbaahinta qaranka sida sharafta leh oo ay meesh kasto aan tagnay noogu imaanayso aad aan uga mahadcelinayna idinkana waxaan leenahay waa intaas uga sii dhawaataan dadka iyo kuwa kale iyo kuwa madax bannaanba inta la cabsi gelinahayo inta mawjada layn qalqalinahayo waxaan ognahay inaad ka dhiirantihiin saatalisyada noogu imaanaysaan aad aan idinkana kugu mahadcelinaynaa saasna ciidamada dhiiragelinta iyo sharaftaas ula daba jooga idinkuna amaalmarintiina waa heli doontaan haddii ilaahay marku dagaalku af jarmo.